waxa lagu soo dhaweeyay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Hussein Ibrahim Booni. Waxa ay ribootka diyaaradu ka hadaan ee magaalada Stockholm ee Ireland kaga hortagay safiirka Soomaaliland oo fadhiya waddanka Sweden Sikariye Xasan Wacays gudoomiyaha dalada guud Mustafa gudoomiyaha xisbiga Ucud Ibrahim gudoomiyaha garabka haweenka iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye waxaana ka mid ahaa hadalladoodii in wasiir aan wasiir ku-xigeenkii Hussein Buune aan soo dhaweynayna maanta waxaan ku leeyahay walaalo ku soo dhawow waddanka Sweden magacaygu waa Farax Xaaji Axmed Farax Xaaji October aad baan ku soo dhaweynaynaa soo dhawow walaalo dhammaantii waxaanu ilaa iyo caawa sugaynay aanu waqtigaa dheer aanu u soo jeedin sidii aanu u soo dhaweynahay wasiir ku-xigeenkayaga ayaanu intaas oo dhan caawa u joognay waanu ku faraxsanahay inuu yimaado aanu halkan ku soo dhaweyno aad iyo aad bay noogu tahay farxad inaanu la qaadano wasiir ku-xigeenkayaga safiirkayga iyo isaguna waqtigaa u soo jeeda siduu uga qayb qaadan lahaa soo dhaweynta wasiir ku-xigeenka bismillaahi raxmaanu raxiim waxaanu halkan isugu nimi ama aanu airbootka ku soo dhaweynay wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Hussein Booni aanu leenahay soo dhawow ku soo dhawow waddanka Sweden qalbi wanaagsan iyo niyad wacan ku soo dhawow dalkaagii baad timi iyo dadkaagii baad u timi annagoo ka kooban riyal xubno aad u qiimo badan oo uu safiirkayagi una la joogo Sikariye Ismaan Wacays gudoomiyihii dalada guud ee Somaliland waa Mustafa iyo gudoomiyaha Ucud Ibrahim iyo annaga oo intayda xubnahayaga kale ay ka kooban yihiin xisbiga kulmiye waxa weeyaan halkan waxaan u fadhinaa aan ku soo dhaweynaa wasiir ku-xigeenka qorsheynta Master Booni oon leenahay soo dhawow waxa weeyaan waa nin xil u haya ummadda reer Somaliland anuu xisbiga Ucud baan ahay laakiinse haddana waxa weeyaan ninka hadduu xil hayo ummaddu u dhexeeya qofkasina waajib waxaa saaran in la soo dhaweeyo waxa la gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ummaduna waxa weeyaan dee qofkii martida in la soo dhaweeyo xil baa naga saaran marka waxa weeyaan waxaan leenahay soo dhawow wasiir ummadaadana u shaqee hana daalin ummadda halkan joogta ana adiga daraada bay meesha u joogtaa marka dee waxa weeyaan dee moral support baa nagu leedahay mowti aduuna dee ummadaada ilaah aad u shaqeynaysa jazaallaah khayr bismillaahi raxmaan raxiim waa ilaah mahadii caawa halkan inaan dhammaantii aan halkanan ku soo dhaweynayno si diiran oo wacan wasiir ka mid ah wasiirada Soomaaliland wasiir ku-xigeenka qorsheynta wasiir Hussein Ibrahim runtii ah wasiirada ugu qaalisan ahna runtii aniga ahaan Mustafa Hanin wasiir aan si gaar ah saaxiib u nahay waxaan leeyahay wasiir ku soo dhawow Sweden wasiirku wax badan buu jeclaaday inuu Sweden yimaado maanta buu Ilaahay qoray inuu yimaado wax badanna runtii waanu ka wada hadalnay inuu noo yimaado uu la kulmo bulshada reer Soomaaliland wasiirka beryahan odhan wuxuu joogay Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka uu shaqo yimid halkana runtii wuu jeclaasay inuu noo yimaado hadle mudane wasiir ku soo dhawow dalka Sweden injineer Hussein Booni oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ka wakiil ahaan waxay ii tahay sharaf weyn inaan caawalka kugu soo dhaweeyo dalka Sweden waxa iyana mudnaanteeda leh imika saacadu 12:00 habeenimo korba u dhaaftay mudane wasiir waxa halkaa loo joogaa xisbiyadii daladii ka wakiil ahaan aanu xilliga u joognaa mudnaanta aad laga mudan tahay oo runtii aanu kuleenahay ku soo dhawow ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Hussein Ibrahim Booni waxaana ka mid ahaa hadalladiisii safiirka Soomaaliland ee Sweden gudoomiyaha jaaliyadda gudoomiyaha xisbiga Ucud madaxda xisbiga kulmiye runtii ku sugan goobta soo dhaweyntaydana muddo badan u joogay ribootka marka koowaad si kaliya laaba ayaan runtii idinku mahadcelinayaa si qarannimo leh ehelnimo leh wadaniyad leh isku duubnaan leh ayaydun runtii uga wada qayb qaadateen soo dhaweyntayda Yuusuf Cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Stockholm